walay qalay wax ma arko indhaha ayaa qalin laga sameeyay laser ah waxna ma arko dad badan oo xanuunadaas ay haystaan ayaa jiro balse maanta waxa ku wada fursad muhiim ah nafsadaadana muhiim u ah ma ogtahay hadii aad gasho qalinka laserka ee indhaha in aad dadka qaar caadka ay ku soo noqdaan dadka qaarna waxna aysan arkin taasi xal waxa u keenay arag hospital oo ku keenay mashiinadan aad arkaysaan waa mashiina caalami ah dalka dibadiisa laga keenay waana laser caadka indhaha ku soo laabta ayaa lagu fiiqaa dhammaan waxaa jira dad badan oo la dhiban in la qalay oo wax arkaynin dad qaar oo caadkii indhaha uu ku soo laabtay inay qalin laser ah ay galeen haddaba waxaa ku leeyahay haddii xanuunadaasi aad la dhiban tahay oo aad gurigaada iska jiiftay oo aadan ogeynin in xal loo keenay fursadaana ku ahayna dhammaan qalabkan waa original meel kale ma ka helaysid waa arag hospital haddii baadiye aad jirta xataa waa imaan kartaa lambarka shaashadu saaran yahay waxaa halkaa kala hadlaynaa dadka soomaaliyeed kuwa da'da ah ee waayeelada ah ee qalinka lays marka waxaa leenaa qof kasta oo qalin indhaha galay oo caadka uu ku soo noqday laserkii ama mashiinadii loogu qaadi lahaa waa diyaar arag hospitala ka helaysaa dhammaan bulshada soomaaliyeed waxaa ugu bishaaraynaynaa fursadda inay ka faa'iidaystaan mii magaalo meel walba ay jooga waxaa leenaa soo dhowow haddii qalin indhaha aa gashay caadkii kugu soo laabtay ama aragtida aa waxba arkaynin waa kane laserkii caadka lagaaga qaadi lahaa aragtidaadana lagu sixi lahaa insha allah alla ayaa caafimaad ka haaye arag hospital waxa ay ku dadaalaysaa indhahaagoo caafimaad qabo adigoo aragtidaada la saxay adigoo jebigaada fiican yahay inaad baxdo marka haddii aad qalin indhaha aad hore u gashay oo caadkii kugu soo laabtay ama aadan waxba arkaynin waxaa ku leenaa soo dhowo walaalkay waxaa kugu soo dhabaynaynaa gacmo furan meel walba oo aad joogtid cid walba oo xanuunkaas la dhibaataysneed oo sariir la saarneed ama guriga la joogtay ama ka fikiraysay goormee tikid raadinay goormee viisa raadinay goormee dibidda aaday waxaasoo dhan waxaa xal u keenay arag hospital marka waxaa ku leeyahay adigoo arag hospital haysto magaalada muqdisho lagaaga furay mashiino casri ah lagu keenay isla markaana indhahaada xalkooda keeneen inaad guriga iska jiibto oo lacagta qaali wa aadhaad qiimaha meesha waa mid adiga ku qancinayo sidoo kale waxaa helaysaa dawooyin waxaa helaysaa dhakhaatiir waxaa helaysaa ookiyaalihii wax walbo indhahaaga u baahan yihiin ayaa diyaar lagu leeyahay arag hospital waxa uu ku yaalaa banaadir wadada armaan hool markaa wax yar soo dhaafto oo dhinacan isgooska kale soo isbitaalka taran hospital hortiisa waxaa arkaysaa isbitaalka caalamiga ee takhasusiga indhaha ee arag hospital dhammaan bulshada soomaaliyeed ee indhahooda qaliinka hore u galay ee caadka ku soo laabtay ee aan waxba arkayn waxaa ugu bishaaraynaynaa in qalabkan iyo qalabyo kaleba aad ka helayso arag hospital balanteenna waa inaa caafimaadka indhahaaga aad ka fikirtaa oo aad imaadaa arag hospital.